wuxuu yidhi saddex sannadood ilaa afar sannadood ayaa malcaamada soo dhigtay intaan iskuulka usoo gudbin. Dugsigaaga soo dhawow, waxba salaanta ku sii dheeraan maayo. Caawa mawduuca laga hadlayaa wuxuu yahay aqoonta ama tacliinta ama sida doonta u dhig iyo xirfadda. Marar badan way isku yara dhex qasmaan, meelaha badanna waaba iska soo galaan. Marka aqoon iyo xirfad la yidhaa oo labadiiba waa wax la baranayo marka dhinac ka eegto, haddana meelaha qaarna aad bay ugu kala duwan yihiin. Marka laga hadlayo masalan aqoon ama tacliinta doontaba dhaho, maxaa niyadaada ku soo dhaca? Buug wax la akhriyayo, waxaa ku soo dhaca qalin wax la qorayo, waxaa ku soo dhaca jaamacad ama iskuul, waxaa maskaxdaada ku soo dhacda macalin, waxaa maskaxdaada ku soo dhacda fasal la fadhiyo, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa tamaashiir ama markar, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa bas la soo raacayo aroortii. Dee tacliin marka lasoo hadal qaado ama waxbarasho ama aqoon, waxyaalahaasa had iyo goor madaxaaga ama laabrari ku wareegaya. Marka intaanan halkaa u gelin, bal waxaan jeclaa laba ardayna su'aal weydiiyo. Ardayga shaadhka cadle labaad ee muraayadda gashan safka u soo horeeya, halkan bal kaale, adoo mahadsan. Inanta labaadna waan jeclaa inay soo kacdo. Haa, soo kac. Inanta kaleba soo kici, inanay soo kacuun. Haa, oo masiyaasaad doonaysaan haddaa inaad dalka ku xukuntaan oo aad waddanka ku shaqaysaan. Waxaan jeclaa kolleyda marka halkan lasoo taago xaalku iska xun yahay, laakiinse waxaan jeclaa imise sannadood baad malcaamad soo dhigatay? Bismillah, horta su-aashaa la weydiiyaa imise sannadood malcaamad soo dhigatay. Malcaamad waxaan soo dhigtay saddex sano afar sano meelahaasaan soo dhigtay malcaamad, saddex ilaa afar sano meelaha intaanan usoo gudbin iskuulka. Dugsigaaga hoose dhexe imisead soo dhiganaysa? Okay, dugsiga hoose dhexena waa imisa? Sideed sannadood. Kaba soo qaadi in qofku laba sannadood soo dhigtay malcaamadda, sideedna halkaa loo geeyo waa toban. Dugsigii sarena imisa ahaa? Afar sannadood. Afar sannadood, halkaas waa imisa? Afar iyo toban. Ma sax baa inay? Afar iyo toban waaye. Jaamacaddana imisaad is leedahay haddii alla yidhaa ku dhammee? Jaamacadduna waa saddex sannadood. Waa toddoba iyo toban. Dadka qaarkoodna dee sideed iyo tobanba way ku gaari karaan. De ha, haddaana labaatanba kugu tegin haddaad masteriski iyo halkaana u gasho. Bal waxaad ka warantaa markaad intaas oo dhan soo rafaadayeed, malcaamaddii kabalaan ku soo dhigatayeed, bal macalinku soo karbaashayeed, dugsi dhexe soo gashayeed, dugsi sare soo dhammaysayeed, jaamacad soo dhammaysayeed, nolosha usoo baxday, haddii lagu yidhaahdo waxaanad soo dhigatay waxba kama jiraana shaqo mahayno? De waa arrin adag. Su'aal labaadan ku weydiiyey, intaasoo dhan inaad wax soo dhiganaysay, maxaad u soo dhiganaysay inaad maxay noqoto ama maxay hesho ama yacni ilan wax macno la'aan wax loogu jiraa ma jiro, maxaad doonaysay? Horta intaa faraha badan wax soo dhiganayay waxaa jiray hadaf ama goolal fara badan wax u soo baranay si aan marna gaadho. Midunka sheeg. Emakaraan ku socdo waxa weeye, waxaan u socday inaan mar noqdo qof caafimaadka meelo sare ka gaadha ama doktora, si aan naftayda, dadka iyo dalkaba u anfaco. Waad mahadsantahay. Adigoo gabadhaan adeerka u hay, maxaad jeclaydeed intaa usoo halgamaysay inaad noqoto? Waxaan jeclaa inaan noqdo imika waxaan AAT, wixii aan jeclaan baan imika ahay. Waxaan jeclaa inaan ka sii wado oon masters baan doonayay inaan networking ku noqdo, oon naftaydana waan u baranayay, waalidkii baan u baranayay, waddankaygana waan u baranaya. Waaye, waad mahadsantay, iska fadhiista. inta badan dadka aan wax soo barano cabanaya ma arag. Ka ugu badan waan midku yidhaha war maanta kuuligii waan soo waayo, ma yoomiyii waan soo waayo, maanta xaalku igu xun yahay. Laakiin qofka maalin kasta aan arkuna waanu shaqalaanay, siba wax yahay, waddankii waa musuq maasa qabyaalad buu ku socdaa. Qofkan dhurmaya maalin kasta arka waa intii wax soo baratay. Marka waxay ku tusaysaa in somehow kii wax bartay ay aqoontii iyo noloshii rasmiga ahayd suuqu si iskugu iman laaday.
waxaad ka fikirtaa imika dee adduunyada kale haddayna waddankeenna kula weyman doontaae waxaa jira koorasyo lagu barta dabaasha hadiyo goor waalidkuna uu geeya caruurta kooras baa la geynayaa caruurta waxaad odhanaysaa inankaygaa yar ama inantaydaa yar dabaasha ii bara oo dee imika waa hargeysada meelaha jira dabaasha lagu barto oo dee hoteelkaa safaari ka mid yihi marka ilmahaaga yar baa dabaasha lagu balayaa marka haddii ilmaha yar la fadhiisiiyo fasal oo fasalkaa la yidhaahdo dabaasha lagugu barayaa oo la baro markaa biyuhu inta ay dhiib yihiin ay hoos u qodan yihiin biyaha inta qofku uu ku dhiman karo haddii uu ku hoos jiro sida loo dabaasho gacmaha sida loo kala bixiyo lugaha sida loo kala bixiyo biyuhu iyo dhansatiga iyo markay ku liqayaan waxaasoo dhan kalaaska lagugu dhigo oo adoo xariif noqdo imtixaankii kalaaska ka soo baxay badda berbere lagu geeyo lagu dhaha dabaalo maxaa dhacaya dee biyo milixlaad ka dhargaysaa dabaashaadii waxba kama jiraan wixii fasalka lagu soo dhigay ee aad xariifka ku ahayd ee lagu soo dhigay inta gacmaha la kala bixiyo marka dhabarka la dabaalanayo sida lugaha la yidhaahdo sida laysu qalluuciyo marka biyuu sanka kaa galan sida loo hindhiso waxaasoo dhan baa lagu dhigay marka dabaasha lagu dhigayo maalin allaaliya maalinta berbere lagu geeyo lagu dhaha dabaalo biyaha waad quusaysaa milix baad ka dhargaysaa waxa weeyaan dabaasha mid un baad ku baran kartaa waa maxay yaa dee waa markaad badda gasho laakiinse tiyarigii hore lagu soo dhigay uu ku caawinayaa oo qofka aan tiyariga loo soo dhigin iyo qofka tiyariga loo soo dhigay kii tiyariga loo dhigay ayaa ka dheeraynaya kii aan tiyariga loo dhigin markaa dabaasha iyadoo tiyarigu ku anfacayo haddana markaad badda quusteed milixda ka dhargtuun baa la bartaa qof aan milix ka dhargin oo dhowr goor aanay sankii afka ka gelin oo aanay kaga ilmaysiin dabaal ma barto horta intaasi waa iga hordhaca waxaan kaloo sheegay in markaa laga hadlayo tacliinta aynu u galnay ama inaad shaqo abuurto ama inaad dacid u shaqayso markaynu halkaa dhaafno waxa weeyaan inta badan dadka wax soo bartaa xirfaddii ayaa ka maqan xirfadduna waxay u qaybsantaa saddex xirfaduhu waxay u qaybsamaan saddex midi waxa weeyaan xirfad dhaqan waa xirfadda dhaqanka midi waxa weeyaan xirfadda aad shaqada u leedahay specifically oo haddaad tahay qof electrical engineera ama electrical technician ah dee dhaqan iyo dhaqan la-aan waxaad doontaa oo haddaanad laydhkii kala garanayn oonad positive-kii iyo negative-kii iyo neutral-kii iyo earthing-kii iyo wixii oo dhan kala garanayn iyo generatoradii iyo capacity-gii iyo inta horosbawara yihiin iyo transformaradii iyo sida ay leydhka u kala gelinayaan iyo balbiskani waxay kala yihiin iyo waxa hadduu qarxo waxa dhici kara iyo sida gubasho u keenaya haddaanad waxaasoo dhan garanayn dee kolle cabdicasiis baa igaa qoon roon haddaanad waxaasoo dhan garanayn dee aqoon kastood leeda socomayso markaa midi waa xirfadda aad u leedahay waxaanad baratay midina waa xirfad dhaqan ah midina waa xirfad saddexaad oo ah xirfad kaa caawinaysa wax kasta haddaba xirfadda dhaqanka aan ku horrayno waxa weeyaan innaga inta badan haddaad aragto meelaheenna laga shaqeeyo dadka disibliinka ayaa ka yara liita aroortii saacad baa la kacaa waqti baa la shaqo tagaa si baa loo labistaa shaqada intaad joogto saasaa loo shaqeeyaa waqti baa laga rawaxaa culture bay shaqadaasi leedahay waxa weeye waana disibliinka horta shaqada dee u diyaartay adoo iska hadaafayo uunoo saacaddii ay kula tagto uun iska soo kacaya saacaddii kula tagto iska baxaya marka doonto iska dhawaaqaya intaad shaqada joogta horta waa inaad tahay qof u jajaban shaqada oo dhaqankaasi kugu jiraa loo soo kaco ee loo tooso ee loo shaqo tago ee ay waxani kaa guuxayaan ta labaadna waxaan idhi waa ta farsamada aad baratay ta saddexaadna waxa weeyaan ta kale oo ah cross-cutting oo ah waxyaalo dhowra waan ka hadli doonaa midhmidh baan u taaban doonaa waxa weeyaan marka aad halkan ka baxdo inta badan anigu maalan haddaan example iska soo qaado dee in badan baan soo shaqaynayey waxyaalo badan baan ka soo shaqeeyey marka haddana aan joogo meesha shaqada boqolkiiba waxaan odhan karaa toddobaatan wixii aan soo bartay kuma shaqeeyo shaqooyin badan oo kala duwanna waan soo qabtay boqolkiiba toddobaatan wixii aan soo bartay kuma shaqeeyo haddana la-aantoodna maan shaqeeyeen xisaab kuma shaqeeyo calculus kuma shaqeeyo accounting waaweyn kuma shaqeeyo xisaabta wixii ka baxsan isku dhufa iyo kalajar kuma shaqeeyo waxyaalo waaweyn oo dee physics iyo kuma shaqeeyo chemistry kuma shaqeeyo waxaan ku shaqeeyaa dhaqan kale oo shaqo laakiinse waxyaalahaasoo dhami dhaqankayga soo dhisidooda way iga caawiyeen markaa horta waxaad isu diyaarisaan
in haddii aad business administration baranayso ama haddaad health administration baranayso in waxaan laguu dhigay oo dhan aanad sideeda ugu shaqaynayne aad barhun ku shaqaynayso barhka kalena uu kaa caawinayo maskaxda dhisideeda dhaqanno kale aad ku shaqaynaysaa. Dhaqanada kale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xidhiidhka dadka. Iminka intiina halkan fadhida waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad kal dambe shaqo doonaysaan. Haddaan idin weydiiyo imisaa xidhiidh la leh meelaha dadka laga shaqaalaysiiyo ama cidda aad isleedihin u shaqeeya, waxba in yar baa laga soo helayaa. Intiina badan waxaad la xidhiidh la leedihinun ama arday kaloo idin la mid a ama qaar kaloo baagamuudoo meesha ka buxuun ood istaqaanaan. Egata waxaa laga yaabaa inaydaan xidhiidh la lahayn dadkii dee shaqadu ka go'aysay. Idimalihi maskaxdayda kaga soo degaysa, bal hadda ka fakir waxaad ka fakirtaa haddaad iminka baranayso business administration yaad isleeda u ku shaqaalaysiin karaa in future. Laga yaabaa inaanan kugu soo dhicin qalliya buug iska qaado iska qor kow laba saddex halkeed u tegi kartaa waxaan oo dhan xidhiidhkaasi wuxuu ku tusi karaa ama aad ka agdhadhawaan karta haddaad afartiina nuus ag joogtaan oo markaad galabtay wada shaahayn saadna makhaayad yar halkan kasii jeedown aad wada fadhiisataan maalintiina afartiinan whatsapp ku wada hadashaan dee waxba isma dhaantaan afartiinan unbaa wada hadlay. Bal horta xidhiidhka dadka aad la xidhiidhaysaan wax ka sii barta, taas waa ta shaqaalaynta. Marka shaqada la galo waxyaalaha ka soo baxa marka shaqada la galo waxaa ka mid ah environmentka shaqadu uu ka duwan yahay environmentkan iminka aad joogtaan. Iminka comfortable baad dhexdiina isla tihiin, waad isku caadi baad iska tihiin oo waad hadlaysaa, waad qayqaylanaysaa, waad heesaysaa marka doonto, waad kaftamaysaan oo waad isla hadlaysaan. Markaad environmentka shaqada tagto, aniga shaqadii iigu horreysay ee meel ajnabi aan ka shaqeeyo markaan saddex isha shaqaynayay, wallaahi waxaan isidhi ka tag anoo weliba jaamacad Maraykana ka soo baxay oo fiicnaa, haddana waxaan isidhi ka tag. Environmentku very hostile buu ahaa, wuxuu ahaa jawi aan yaro garan waayey dad afkale ku hadlaya, luqado kaloo meesha laga isticmaalo, sibaa lagu eegaya, arday baa tahay, sibaad u yara taagtaagan tahay arrinkaagu. Marka horta inaad sii fahamto environmentkaa shaqadu sida ay tahay boqolkiiba boqol waa muhiim. Maxaa ka mid a? Horta communication skillskaaga iyo confidencekaaga waa inaad adkaysaa. Waxa weeyaan dadla hadalkaaga iyo kalsoonidaadu waa inay buuxdaa markaad meesha tagto. Waxaa laga yaba inaad tiraahdoon wallahi shaqa waa nagan madaxa inaguna xoqono weliba inamada dee wallahi shaqaa meesha usoo doonto dee baryahan waa si yaro taagtaagan bay inaga xaalkeenu yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda dadka inaga dhexdeena eeg, xitaa ardaydan dhexdiina qaar baa markaad aragto aad odhanaysa wallahi qofkan kalsooni baa si ugu jirto, si yaro qurux badan buu soo taagay. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, intii sidaa isu tago maxaa la sheegaa? Magacaygu waa Maxamed Cali, waxaan maaragtay waxaa laygu yidhi shaqaa meesha ka banaanta. Waxaan jeclaa haddii shaqadaas banaantay. Dadku waxay jecel yihiin qofka kalsoonidu ku jirto. Laakiin haddaad meesha soo taagto asalaamu calaykum, calaykum salaam, marka waxaan doonay oo dee ma garanaysaa si taagtaagan usoo taagto waxa weeyaan qof baqanayaad u egtay. Marka horta kalsoonida iyo dadla hadalku waa qayb ka mida inaad sii improve garaysaan ood horumar ka sii samaysaan. Maxaa hablahan la hadlaya iyagu waxbaa madax xoqan sida dee inamada, laakiinse kolley iyaga laftooda is ururin badan baa ku jirto. Iminka marka nu yeedhay waad arkaysoo dee inantu way is ururinayse. Waxaa kaloo iyana importana oo muhiima iminka inta dowlad loo shaqeeya way yarta. Berigii hore annaga generationkaygii dee boqolkiiba sagaal iyo sagaashan qofka jaamacad ka soo baxa dowlad buu shaqaynaya. Iminka waxaa loo shaqeeyaa dad private ah ama shirkado. Qofka private-kiina dee sidii dowladda meeshu maaha xero lagu maaragtay dadka u masaakiin waayo dowladda way iska qoronaysuun dadka. Qofka private-kii profit buu rabaa, macaash. Waa inaad u diyaar garowdaa inaad shirkadda macaash ku soo kordhinayso ood macaash soo saarayso. Annagu beri aan shaqada galay nooca doonta ha noqotay dowladda wayna shaqaalaysiisay uun waanu galay uunoo maaragtay hebel hebel ku qora hal wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda maxay beeraha, waxbarashada, macalinka, lanooma eegina waa lagu wada qoray. Iminka de qofna iska kaa qoran maayo anigu shirkad yar haddaan leeyahay dee inta iska giido maaragtay kana tolbaatiina iska kaa qoran maayo. Macaash baan rabaa, isu diyaari inaad macaash soo saarayso horta, oo ha isu diyaarinin inuu qofkan ku shaqaalaysiinaya adiga kaa naxsan yahay wallahi jaamacadna waan ka soo baxay ayo waana shaqala ahay weligaaba dee adaa shaqala eegada. Isu diyaari inaad qofkan shirkadda leh adigu wax ku soo kordhinayso. Anu waxaan qof sidaaya saasa shirkadda saasaan ma garanaysa aqoonta saasaan leh inaad wax ku soo kordhiyaan rabaa oka. Taasina waa mid. Mid kale hayd ka muuqato oo iminka waddankeena aada ugu yar waxaa la yidhaahdo af soomaaliga commitment-ka iyo passion-ka
horta sheekh shaqadan xiisa ma u haysa mise lacag doon u baata hadduu bahashan hunguruun ku hayo meeshan lacag ka soo qaado meel fog ku gaadhi maysan xitaa haddaad shaqadan gasho waa inaad xiisa muujisaa inaad shaqadan xiisa ku hayso haddii aad xiisa u hayso shaqadan oo aad xiisa u hayso inta badan dhallinyaradu marka ay shaqada soo galaan ay shaqo soo doontaan xiisa kama muuqdo waxaa ka muuqdaa inay shaqa doonyihiin oo lacag doonayaan sidaa awgeedna waan shaqalaha mushaahar baan doonayaa markaa shaqa dee qofkii u ururinayaad shaqada u doonatay haddii meesha aad u timid uun ina aad doonaysay uun inaad lacag hesho waxa kaloo iyana aad ugu baahan wax qorista dadka qaar baa marka had iyo goor meelaha shaqada laysugu tago especially dadkayga la soo shaqeeyey shirkadaha ajnabiga ah qofka soomaaliga waa kan hadalka miidhan oo hadal wanaagsan buu sheegaa markaasaad marmar odhanaysaa inta aad sheegto bal qoraal ku soo gudbi hadda wax kalaa ku soo darin inta nimanka aad ii sheegtay uu shanta beridhe u dambeeyey qaar baad odhanaysaa masalan intuu wax kuu soo sheegaa iyoad odhanaysaa dee wixii maxaad ka waday su ku odhanaya waxaan ka waday arrinkii sidaa ahaa ee sidaa ahaa ee sidaa ahaa ee sidaa ahaa in sidaa la sadee bal intaa yaree tidhi uun iyadoo qoran soo gudbi si baynu qoraalka uga maagnaa adigoor dhaqan ahaan waa muhiim inaad farsamadaada qoraalka horta kor u qaado waa arrimaha masalan dadkayga dee shirkadaha ajnabiga la soo shaqeeyey inta badan qofka soomaaliga ah ilaahay qoraalku ku dhibay hadalkase wax badan oo wanaagsan malaha haddaba baqasho horaa inahayso waxaa sileedu qoraalkan wallahi faraa lagaa hayaa haddaad malaha wax isku qorqorto ayaan fara lagaa qabanna iska ilaali maaragta bahashaas wuxuun yaro tuuro baxso ma garanaysaa marka qoraalkaas mid kalaa importana si aad xirfad u sii yeelato iminka shaqo kasta oo la soo xayaysiiyo laba shay baa ku jira inaad qoladiinaa dambe maydyara aamuse hablaa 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 xagga dambe fadhiyaa dee aamuse cashar baa socdee waxaan doonayaa mid kalaa jirta marka had iyo goor shaqo la qabto waxaa lagu odhanayaa shahaadadda intaa waa inaad sidataa intaasoo sannadoodo khibradana waa inaad leedahay haddii aadoon khibrad lahayn aad shaqo doonatana adiga oon khibrad lahayn oo aan meel ka soo shaqayn haddaad shaqo doonato maxaa lagu odhanayaa dee kuma baanin dee haddaba adoon shaqo lahayn haddii shaqo lagu siin waayo shaqadii soo baxdayna shuruud lagaaga dhigo inaad intaasoo sanadooda khibrad eeg hadda waa isku daba meeraysi waa beedka yaa horreeyey iyo digaagadda yaa horreeyey meel kastoo tagto adoo aan khibrad lahayn shaqo lagu sii maayo si aad khibrad u yeelato waa inaad shaqaysaa haddana shaqadiina lagu sii maayo adoon wax hore usoo shaqeyn marka hadda waa inaad meel wax ka bilaabmaa meeshaasi waa inaad samaysaa sacrifice maxaa ka mid a waa inaad meel aad shaqo la-aan kaga shaqayso especially intanaad jaamacadda ku jirta inaad heshaa ama volunteer ha noqoto ama gelinka dambe ku shaqee haddii masalan aad business administration baranayso dee dukaamadan yare xaafadeenna haddaad doonto mid ka shaqshaqee oo la yara casriye hadduu walaalkaa macdaar yar leeyahay la casriyeeyo bal hadda accounting system la samee haddii ay wax kala tahay dee dugsi sare macalin ka soo noqo oo wax soo dhig si hadhow CV-ga markaad qoranayso aad u tidhaahdo dee waxbaan ka soo shaqeeyey inta ilaan cidu koodhamaysay mise abshaar lagu siin jiray haddaad dukaanka walaalka accountant ka soo ahayd eegadda at least waa laga yaabaa in mushaarka lagu weydiiyey laakiin se way dhaantaa inaad tidhaahdo weligay maan soo shaqayn intaad meel istaagto horta wuxuun soo qabo si aad u soo qabataba mid kalaa jirta shaqaalaysiinta way adkaata dadkii shaqu wada doonaya shaqana lama hayo meeshii hal shaqo laga soo xayaysiiyo 200 qof baa gelaya ama 100 qof yaadan badbadinna ama 50 qof hal qof baa la qaadanaya dadka intiisa badan intiina halkan ka baxday in badan baa shaqo la-aanaysa dee shaqo miyaan la abuuri karin ila waa waxa nolosha inaga qabsanaye shaqo la-aan baynu soo taagnay maydaan shaqo abuuri karin waxaan 3-4 maalmood horteed la joogay laba inan oo yidhi jaamacadda waxaan ka baxnay malaha 8 sannadood ka hor waxay ii sheegeen iyaga iyo laba inan oo kale oo ay isku jaamacadda ahaayeen waa 4 markaa wiil inay furteen kambani kambanigu iminka wuxuu ku jiraa kambaniyada ugu waaweyn magaalada dee ma garanaya lacagta hayaan laakiinse xagga muuqashada ilaan dadku muuqashadun baa wax lagu noqdaay kambaniyada ugu muuqaal weyn magaalada ayuu ku jiraa waa 4 dhallinyaraa oo jaamacadda ka baxay waa kambani aad u weyn oo magaalada ku yaalla waa transport company 4-taasiba jaamacadeenna waddankay ka baxeen waana asxaab
waa niman yaryaro raggaasun dee laaleego nimanka waxoogaa keera waaweyn waa kambani weyn oo sidaa magacyada waaweyn dee amada habshiil amaad u maqlayso sanbawer amaad u maqlayso leh dee ku sii talagala inaad abuurtaan kambaniyo aad idinku leedihiin oo idin shaqaynaya ha ku sii talagalina uun inuu ibni aadam kale idin shaqay taasi maxay keenaysaa interpreneurship inaad barataan xirfadaa in wax la abuuran karo ilaa markan la soo baxo mushkiladayda ka haysata meesha shaqadu waxa weeye shaqo la-aan yaanan sii badinin oonan aniga lafteedu hadalku ila sii tegin waxoogaa maaragtay inaan soo gaabiyaan jeclay si su-aalaha iyo jawaabaha ay ugu timaado waxyaalaha qaarkood midda kale ee aan ku soo gabagabaynaya waxay tahay jaamacaduhu maxay ka qaban karaan mushkiladda xirfadda iyo nolosha marka laysugu yimaado jaamacaduhu dhowr arrimood bay qaban karaan kow horta dhallinyarada assignmentska loo dirayo ama shaqooyinka loo diraya ilan waxbaa laydin diraayo wax soo qoraa laydin dhahdaayo marka jaamacadda wax laydin dhigayo waxaa laydin siiyaa problems la doonaya in solution laga gaadho waa inay ku dhisnaada real life assignments oo aan laydin siinun ma garanaysa x plus x is equal to 16 xtana waa qoloma yacni ma aragtay aan xun la eryane laydin dhahdaa masalan shirkad heblaayo haddii la doono magacaa la bedelo shirkad heblaayo intaas iyo intaas hadday masalan human resource aad baranaysaan oo kale shirkad heblaayo intaasoo dhallinyaraha soo qoratay ka koowaad intaasoo sanadooda khibrad u lahaa laakiinse shahaadadiisu saasay ahayd ka labaad intaasoo sanadooda khibrad u lahaa laakiinse shahaadadiisu saasay ahayd markii interviewga laga qaaday sidayna yidhahdeen keebaad qaadan lahayd keebaa ugu dhow sideed u reyd garayn lahayd afartaa qof ee candidate ee soo qortay shaqada in real life waxyaalo runoo dhacay in laydin diro oo aan laydin dirin wax theory jaamacaddu taa way samayn kartaa mid kalena waa la samayn karaa dhallinyarada especially kuwa ka soo baxaya sanadka u dambeeya jaamacadda waxaa lagu attach garayn karaa meelo shaqo oo la odhan kara masalan haddii de ay yeelaan shirkaduhu masalan sanbawer shantaa inan ama shantaa hablood haydinla shaqeeya dhowr week shirkada waaweyna xawaalada shantaa wiil haydinla shaqeeya shirkad heblaayo shantaa wiil waxaa laga yaabaa shirkadaha lagugu attach gareeye lagu yidhi bisha la soo shaqee qaar baa ku jeclaanayaba adiga oo odhanayaba saddexdee habloodaad noo soo dirtay wallahi inan fariida ku jirtay marka dhammayso shan bilood dabadeed tacliinta shirkadayadaad la shaqeeyasahay soo noqo qaar baaba adoo weli ardayada ama ardaya ku odhanaya waanu kaa helay ninkaasi accountika ku fiicnaa noo soo noqo qaar baa ma garanaysa shirkadii baa ku jeclaanaysa maxaa kaloo imanaya ardayga laftigiisii waxa uu jecel wuxuu arkayaaba inaan sheekadu qalinkan iyo buuggan un ahayna meel adagay tahay oo uu sii isagoo arday uu sii ogaanayaa nolosha runta ah ee shaqada kaga iman karta mid kale iyaduna iman karta oo ah horta yaan halkaa dhaafina haddii kale waa su-aal iyo jawaabtaan uga tegayaa inta kale waan dheereeyey waan arkayaa barnaamijkeenna uu gaabay waxaan doonayo inay yaro handhariyo oon idin kilinkileeyo si bal hadda barnaamijku aniyo cabdicasiis haddaan iyo dee maamulka jaamacaddu si idinkuna markaa wixii dambe naga weydiisaan idinka jawaabno aad baad u mahadsantiin boqolkiiba boqol wasalaamu calaykum.